وزارة عافمات كحكومة فدرال كأي سوماليا هي لو ريكتي تلال لوغو تلقليه ان لوغا هرتغو حانون كصفمر كأي كوفيد ساقالي يطبان ووجيكي سيسدحاد وزارة دو اي شاكتي انو كسو بلوضي دالكا تلال كان دالكا سوغاري ايا كن يوسديد تلال كا اوكسفورد اما استرزينكا اي كوفيد ساقالي يطبان وحانا دالكا سوغار سيسي دولد فرانسيسكا يدانا سومر سيسي حارونتا كوفاكس كابي غافي يونيسف iyo WHO ujeedkuna tahay in Soomaaliya laga saacido ka hortaga caabuqa safmarka ah ee COVID-19 Ahmed Hussein Macalin Guri wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in talaalkan la siin doono shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka caabuqa safmarka ah ee COVID-19 iyo dadka u nugul cudurkan waxaana uu dhinaca kale u mahadceliyay dawladda Faransiiska oo dalka keentay talaalkan allo nooga yimid wadanka Faransiiska oo 408 kun oo daws ah aadna waan ugu mahadcelinayna dawladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Yuuniyanka iyo cid kasta oo maxaan ku iraadahay talaal naga kaalmayso umada Soomaaliyeed waa wadan u baahan talaalka Soomaa in la soo gaarsiiyo WHO iyo Gavi iyo UNICEF aad bay nooga caawiyaan talaalo kalena waa rajaynaynaa October inteena dhammaan iyo September gudaheeda dadka Soomaaliyeed wali aad isumu san talaalin oo boqolkiiba adduunka kala meesha 76 ay sii marayaan dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar ilaa hadeerka 2.8 baa la isku haystaa inuu u dhaxeeyo waxaan aad ugu baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed inay istalaalaan talaalku lacag ma ahan waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya taasina aad baan ugu bogaadinayaa uguna dhiirigelinayaa wadamada naga kaalmeeyay iyo hay'adaha deeqda bixiyana waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaalmada ummada Soomaali la garab taagan yihiin mar walba imaatiga qaybta labaad ee talaalka AstraZeneca ee COVID-19 waxa uu ku soo aaday xilli lagu guda jiro waqti xasaasi ah oo COVID-19 dalka wajigiisa saddexaad uu ku soo bilowday Cumar Guxurbeynta City